بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن او وناكسن اخيار تيضا وحاد كسو دباتان عشر كيني تحانها اها من كم بدا ناينكا كمسري انكو باقويني بحان كغهد لنا ان شاء الله وعن واحد رياضو بولي اطون ايان نسا ايان كغهدونا بولي مركز مقاش وحاكو كسو دعايا بادن ان واحد ان واحد رغني هاي هالكا عكسي قد اونا قنا ايان مونا اتوميك ايانس اوكي ان بولي اتوميك ايانس وعن عشر كان يمد اقويني ان كلي واحد ina isla fahanno bol atomic ions ka clear and masamayn doono sida loo magacaabo bol atomic ion waxaan ka diyaariyay 10 kale oo markaasi aad ka daawo okay bol atomic ions maxaa la yiraahdaa bol atomic ions waxaa la yiraahdaa waa koox atomic ah oo leh charge koox atomic ah oo leh charge ayaa waxaa la yiraahdaa bol atomic ion taas oo macnaheedu ay tahay individual atoms atomic oo kaliya ah ama gaar gaar ah ayaa sidoo kale charge yeelan kara sida sodium oo kale magnesium oo kale iyo liba oxygen okay and a kiliyan oo qoran marka waxaan qanaysaa 1 plus 1 ayaa u qarsan ayaa u qarsamay so en halka magnesiumna ay marka tahay sodium inay tahay group 1 halka magnesiumna ay tahay 2 okay oxygenna ay tahay group 6 what happens maxaa dhacaya marka when more than one atoms marka atomiya badan ama atomiya hal atom ka badan come together ay isku imaadaan and they form a big group of atoms waxay sameeyaan marka koox atomiya ah ayay sameeyaan that group of atoms kooxda atomada ay sameysnaa it itself nafs ahaantu ayaa sidoo kale charge yeelanaya ama positive yeelanaya karaayan naqanaya ama negative yeelanaya oo aanayan naqanaya okay hadan soo qaadano qaar ka mid ah poly atomic ions ka poly maadaama aku sheegnay badan meeshan waxaan u qoray Hg sidoo kale waxaan u qoray NH oo ammonia ma tan mercury marka maqalno poly atomic ions ma filan hal atomic ma filan okay ammonium nitrite nitrate sulfide iyo liba sulfate okay formulaashudana oo marka mercury oo loo qoro CN halka ammonium loo qoro CO 2-3 nitrite loo qoro HCO3 nitrate loo qoro CIO sulfide ayan loo qoro CIO2 halka sulfate ayan qoreyso CIO3 so qaar kamid ah poly atomic ions ka ay kuwan okay aan soo qaadana ammonia iyo carbon okay meshan waxaan kugu soo qoray protonka iyo liba electron so iyo waxa noo taala 11 proton ah halka electronkan uu yahay 11 waxa ogaanina marka positive ku waxaan ku soo qaadana 10 koowaad protonka wuxuu ka badan yahay electron net charge marka wuxuu noqonayaa +1 ama 1 plus so whole group marka la dhahana waxay yeelanayaan positive oo marka magac waxa dhalanaya loo yaqaano carion okay ammonia markaan waxa aragnay positive okay let us see now markaan aragno carbonate waxa muuqata hal C ma hal carbon inay ku dhagan yihiin saddex oxygen okay carbon protonkeeda iyo electronkeeda aan fiirno marka loo carbonate bal aan fiirno electronkooda iyo protoniskooda proton ka meesha aan qorno sodon electron ka meesha sodon ila waxa ogaanina marka hadii negative mesh uu jiro electronadu waxay ka badan yihiin proton haduu positive jirana waxa okay electron ka badan electron ka yar minus positive okay net charge marka wuxuu noqonayaa 2 minus okay ayada loo qoray whole ahaan waatana marka waxaan dhahnay in hadii markii whole ahaan loo qorno sidoo kale it itself half a charge hayelnaa marka charge yeelan marka carbonate marka jiraado waxay noqonayaa marka inay yeeshato in marka -2 ay yeelan okay waan filayaa inaad fahanteen in xeerta yar ee kaga hadlayay atom inshallah in 10 kan waxa uu noqdoona sidee loo qoraa poly atomic ions sidee loo qoraa okay 10 kan 10 kan inta kulmeeno baa tsunami oo idinkaga tagaya sida iyo nabad nolol barwaaqo leh